war kala maanay gabayshiina ka xanaaqay oo ruushku ka carooday reer galbeed ka wada yaabiyo baydhan la ilmeeyay oo yahuud ka wada ooyiyo waabshay faransiiska qawaarij wadnaha gooyay baan soo bandhigayay ugu qaata saaxiibayaal beeniraad male leelo la urun ma mooday ruuxa kale la yiri ambiyadii ka dhalato ee baweena doortay intii raacday mooye aqligii garaadkii arxankii xaq dhowrkii aadmiga ku beeraa male bin Israa'il war kala maanay meesha warbaad ku haysaane ninkii wax isku haya furimaha ha tago abdi kuus ayaa maahan mahad aadan noo sheeg am harta fas wali baaray zuri zuri imaad alla war luq luq marow laas laamiga oo imaada aan naqaana dalay taba shimbiraha lalu soo lugto xsaday cirka laami waa saare jiray lacag nin haystaay goor mu liq soo yiri abdina way isagii lumay ha hey oo waa tii la yiri lo dhunta biya loo fadhiista war dadka lama maagee ayar baa loo wareystaay abdi oo fariid baad ahayd fiican oo baxay furumaha ada gaaray oo fiijay cadawgiin faaladii warkaad noo wadiyo ka fariimaha dhan warnimay uusan leey maare jirne bal aan dhoorno dhaankii maqnaay wuxuu war soo dhoobo war aqyaari xanta waalidiin ku yaqaane galmudug dagaalka waa wax kale markaan dhuso mareeb tagnay waxaan ku yaranay sanay geed la yiraa harka madaxweynaha abaar markaan joognay habeenkii waxaan ku hoyanay hotel la yiraa irida dagaalka maalmo kadib waxaan u gudubnay gaalkacyo waxaan hanjay iyo toosh ka iibsanay dukaanka faca iska celi mid askari ah oo nala socdayna markuu magaca dukaanka arkay wuxuu yiri wallahi qawaarij waa iska celin isku facsa ma noqon karno gaariga wuxuu nagu hakiyay magaalada wasiil waxaan ka qadaynay maqaayad la yiraa dib loo noqon mahayo markaan u jeheysanay furintana waxaan shidaal ka qaadanay kaalin ay ku qorneyd ciidan waa kii dhaqaaqa intaynan magaalka ka bixin ayaan hormanay isbitaalka magaalada wasiil waxaana surnaa boor weyn oo lagu qoray tuksi male qawaarij in la ciribtir mooyaane kadib waxaan ku dhacnay jidkii shabeello xoogaa markaan socnay waxaan ku tagnay boor lagu qoray askari waa kugu ceeb inaad soo laabato iyadoo qawaarij jirto abaar kale markaan socnay haddana waa boor kale ay ku qoran tahay rag waa kii guuleysta in yar markaan socnay haddana waxaan ku tagnay xira ari oo irida looga qoray nin cabsaday naga galbay markaan shabeello tagnayna waxaan u tagnay askartii muqdisho laga waday ee turkiga lagu soo tababaray oo indhaha u shitay sida reer muduga waxaan halku dhig u ahaa wuxuu waa ilmo yar yar ee aan soo qabanno ilaa hadda waxa aniga iyo saaxiibkay ilmaan lagu cadnoogu dambeeyay iyadoo ciidamada iyo shacabka ay qawaarij indhaha u sii shidanayaan war abdu kuus hadaan geesnimada ka yaabnay ilaa reer muduga dagaal ku jiray indhaha shitay soo aragtay walaal abdu kuus waxa qabateen ba safarkii adiga iyo hankool iyo liibaan lagu cad qawaarij waa qoosi now waranaguna goojacdaan u taaglaana warnamiyoon abdu kuus may ba su'aalada faday boor oo dib loo soo laaban mahay ko gorantaba baalmaray may hang nagadi abdu kuus waa adigu waa noo warantay anaguna halkaan kaaga sheekeynaa intii aad maqneed waxa dhacday wiil bajaajlaha ayaa waxa la yiri bangi xamar ku yaala lacag dhigtay kadibna markii uu bangiga hormari tago mar walba waxa la yiri honka u yeeriya dabeytana ninkii leentii ahaa oo qaadi jiray wuxuu wiilka ku yiri niyo markasta oo meeshaan mari tagno wadadoon xireen iyo jidkoon jaam ahayn waadiga honka yeeriyeeriye maxaa jira wiilkiina wuxuu ugu jawaabay bangiga xogaa yar oo lacag uu ii taalaayo waxaan diidayaa waardiyuhu inuu hurdo marka wiilka bajaajlaha ah sida uu dantiisa gaarka uga fakaray haddii aan danta guud uga wada fakari lahayn qawaarijtu nama dhibtay waxna nagama halaabeen wargorgoran waxaan ka maqli jiray waayaha ay baray danta guud inaan ka wada fakirno hadda daruuftuna baraysa oo ka gaarna haruub daatay ana ambada la qabajiray meer jirneysan war abdu kuus iyo ragga uu ka yimid waxaan dhihi lahaa kala maanta furumaha jirta ay maahin furayine inaan geedku faaruqin darteed baa fadhiga keentay ahay shina fadhiidi onay fooftu waleeri war waxa kale la yiri geel fariis iyo foofi waa laba fariimood geela markuu dararan yahay labanin tuugta labanin tuugta solomo oran aryaadhaha war heemahaysiina beriga xildhibaanadii baarlamaanka buuq iyo feera ka dhex dhacay warkal fadhiguba waa xiran yahay 28 November oo furmaayo waa tii la lahaayay goormay shireen war abdulla uu biicay baarlamaanka Soomaaliland maalmahan ma buuqine war xildhibaanada baarlamaanka wax ka bedelka dastuurka ma isku fahmi waayeen war madaxweynihii kal fadhiga baarlamaanka furi lahay Tanzania uga qayb galiya shir amniga geeska Afrika looga hadlaye baarlamaanka yaa boobsiyay aryaadhaha kala maanay weligiinba warka waa dhabjisaanay ma hawo buuq ka dhacay waa baarlamaanka Puntland xeerki doorashadaana fooda la isku galiya gudi baarlamaanka warbixin ka sugaayo mugay dhahayn qabyay naga tahay aagu doomiyay baarlamaanku in ka xanaaqo
kala diray ka kadibna say u diri karta oo u kala diri karta iyo socmayso aan yeleesaga hortagay gacanka hadalka dhacay la kordhin ma hayo alaw lu kordhiye la kordhin ma hayo alaw lu kordhiye yas qabsadeena raqyaare waxa la yiri gaaribiyala oo magaalada garow ka shaqeynay ayaa darawalkii waxa u shiday heesti ahay dalka guushiisu waadani dani dalka guushiisu waadani kadibna shacabkii intay dhahayn bawo no istaag ayaa qaarkood waxay qaadeen cabsi waayo wallahi warba hooyada federaalka goor kasta oo ku fududaan niine dawladda bidlaan waxa si aad uga soo horjeesatay wax ka bedelka dastuurka federaalka Soomaaliya war dastuurka bidlaan hadii wax laga bedeli karo kan federaalka ray wax laga bedelo macadiida warada baa bidlaan way dhaqaaqdo balaay kama jidhee kuldayo bidlaan kuldayo sidee dawladdeedu tahay war war ma haysin xukuumadda Soomaaliya waxay sheegtay in daadadkii ka dhacay dalka ay ku geeriyoodeen 96 qof kumanaan kale ay ku barakaceen nolol adagna ay ku sugan yihiin in loo gurmadana loo baahan yahay marka idinka kulmaanay gurmadki miyadan qayb ka qaadanayn warnamee war ma haytana magaalada Buurdhuuba dadkii daadadka baraka iyang haatana oo nga bastiyo ayin war kala maanay waxa la yiri ummadan isgargaarin ilaahay ma gargaare waa inaan gurmanaay oo gacan siina dadkeena war warkiin uga soo shaabka Buurdhuuba illa ibraakiya biyo ku qariyay ha waana tii hore la ngari ma biyehi nala qayba haraad uga baxtiyeena ala kull hal ummada waxa laga rabaa inay isu gurmateen Soomaali gidigi gurmado kakaay yes kasto aad joogta gurmado kakaay war shirki golaha wasiirada laga ma heesine xanta runta weyn way ka soo baxday waxay sheegaysaa wasiirki amniga doodishe in loo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Qatar marka waxa la yiri sadaqa soorma yareysa salaaduna socod ma baajisay samigaay abdulla waxa uu yiri fogaan aado kafiriha malfududay kafuranta fogaan aado kafiriha malfududay kafuranta warkala maane war ma haysane magaalada baydhabo waxa ka dhacay shir lagu daafurayo qoraalka afka mayga waxana ka qayb galay gudoomiyaha golaha shacabka aadan madoobe madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen iyo aqoon yahana fara badan waxana la yiri maanta wixii ka dambeeya afmaygu qoraal rasmi u yeelanaya war ama dheer war ka dheerayta afka soobsoy waliba la araay shirkaasay afaftay gaaf maay mayka war maray abu anguro shirkaasay baydhabo qayb galay wuxuu yiri yaa la yiri kulankan king awliyaadan war abu anguro meel aan indiray haano yarna haway oo afjay ku dhimanaayeen haan iyo haddii ma tiray bhd na baydhabo kula kooyari war kala maanay maayga iyo maxaa tirigu waa laba mataanaaye mar haduu qoraal yeeshay dhaba waa maslaxad weyn madeeyo ku farax waa sida maanta loo qoray war wala weynay anigu kala intee garanayay way dhaaftay walko daba jeeysuk waridinka waxba ku daarin umadeena Soomaaliyeed way isku isiruune dad walina af buu leeyahay iyo ereyo koodaay ee gaal la qoray maayga iyo may balaare afka hooyo waa badan yahay wada ogsoonaada ruux kale la yiri afkanan hormarayo turxaan laga ilaaleeyay adoo laga bilaabayo hadii aakhir lagu geeyo xarfa ugu bayaad ugu tagtaa goor iyo ayaane anshax iyo asluub iyo hadii araysan loo doono ama aan fahrudiyo dib weyn lagu abuurayo in baararta meesha uu rabuu ka an baqaaday akhris iyo qoraal iyo ragba soo abaabulay hadan eri qalaad iyo ku daro weer ajnabi keenay abwaanimada aan sheegtay baa igu ihaana war soo walba nisnoojin horiba walay leen aray alif li kordowe alif loos doy alif la gode ala kull hal ummada waxa laga rabaa inay isu gurmateen Soomaali gidigi gurmado kakaay yes kasto aad joogta gurmado kakaay